kulanti wacan wanaagsan daawada la dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii bandhigga oo aad kala socoteen bidka youtube-ka caasimada jurnaal waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah warreer mohamed taariikh waxaan ku beegantahay 25-ka bisha 11-aad 2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg cod sir ah oo laga duubay madaxweyne farmaajo oo la hadlaya culimada suufida haddaba maxay ka wada hadleen barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa sidoo kale intuu barnaamijka socod ku maqli doontaan dowladaha dhaqaalihii ugu badnaa ku bixiyey xiisada gado iyo ceyrinta axmed madoobe oo la ogaaday qodobadaasi qodobo kale xiisa leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena bandhigga iminkana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan xukuumadda dooxa ayaa dowladda federaalka soomaaliya ka caawinaysa burburinta maamul goboleedka jubbaland oo uu madaxweynaha ka yahay axmed maxamed islaam axmed madoobe xubno ku dhoofila soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in dowladda qatar ay lacago xoog badan ku bixisay burburinta maamulka jubbaland gaar ahaan gobolka gado oo hadda dowladda farmaajo ay kala qaybisay madaxweyne farmaajo ayaa hanaan cusub oo siyaasadeed la ciyaaray axmed madoobe kadib markii uu ka carooday doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada kismaayo ee uu ku soo baxay axmed madoobe maamulka gobolka gado ee hoostagi jiray axmed madoobe ayaa hadda u xuubsiibtay dowladda federaalka soomaaliya waxayna wacad ku mareen inay dagaal adag la geli doonaan maamulka axmed madoobe oo ay ku tilmaameen inuu ku dhisan yahay sharci darro dowladda federaalka soomaaliya oo kaashanaya ciidamo etoobiyaan ah oo ku sugan gobolka gado ayaa gebi ahaanba la wareegay degmooyinka luuq doolow iyo balad xaawo waxaana la xirxiray dhammaan mas-uuliyiintii gobolka gado ee la saaxiibka ah axmed madoobe dhanka kale axmed madoobe ayaa qorsho cusub oo siyaasadeed ka wada magaalada nairobi isagoo halkaasi kula kulmaya waxgaraadka kasoo jeeda gobolka gado iyo guddoomiyaha gobolkaas oo u baxsaday dalka kenya waa tahay daawada la dhegeystayaal welina waxaan ku gudajinaa qaybihii hore barnaamijkeena iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa bejka youtube-ka caasimada jurnaal ayaa heshay cod laga duubay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo la hadlaya culimada suufida ee magaalada muqdisho xilli ay taagneed xiisadda u dhexaysay ayaga iyo sheekh maxamed cabdi umal madaxweynaha ayaa codkan ku sheegay in dowladda ay joojisay muxaadaradii uu sheekh umal ku qaban lahaa magaalada muqdisho kadib markii culimada ay ka hor yimaadeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa bejka youtube-ka caasimada jurnaal u sheegay in xilli ay kulan lahaayeen culimada suufida uu wasiiru dowlaha madaxtooyada cabduqaadir baqdaadi oo suufida ka mid ah qadka telefoonka soo geliyay madaxweynaha markii aan xaaladda aragnay waxaan isku qancinay in beri la baajiyo muxaadarada isbartiibada koonis ayuu yidhi madaxweyne farmaajo waxaana kadib xigay culimada suufida oo dhahaya allaahu akbar madaxweynaha ayaa codka ku sheegaya in dowladda ay ku qasban tahay inay amniga ilaaliso sidaas darteedna uusan doonin isku dhac ka dhaca garoonka oo dad badan ay ku waxyeeloobaan sida ku cad codka madaxweynaha laga duubay oo ay bejka youtube-ka caasimada jurnaal heshay madaxweynaha ayaa leh waan aqbalay codsiga oo macnaheedu ah in dalabka joojinta muxaadarada uu markii hore uga yimid dhanka culimada codka laga duubay madaxweynaha ayaa khilaafaya hadalkii sheekh umal uu shalay sheegay iyo kii hore ee wasaaradda awqaafta ee ahaa in muxaadarada lagu joojiyo codsi ka yimid sheekh maxamed cabdi umal lama yaqaana cidda saxan waa tan warbixin ku saabsan isagoo la hadlaya isaga naftigiisa wadaha marki si loo fiiro cadaaladdu waa gacan ee sameeyeen halkaas looga yimaado uu ka soo xidaamay oo lacag 350 kun oo doolar soo qaaday oo meeshii fatahaadda biyaha uu jabay oo dhaqaalihii uu keenay oo maxaa la yidhaahdaa haddana markii hawshaan ay tirid uu qaaday kasoo gaaro intay taasdeed ahayd waxaa aqo magaa
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. مركا الحمد لله منكم مؤمرتين بريا إنه سنتر وعد فمعين طلحة وفمكاء هين جهد لغل يمسره واعين لكن إنه وقصفت تقل مماري أحلى دروب أو فاردوسف الحاجين ما دو وصور مكتيوه حتى تقل صور مروات قانون يجب شيء بعد يجب أن يجب أن يجب كله كاتبين وطفر في ثيوري ووصي صعرهم وما فعلوا معنا غفور رباعة حتى أكتبت على وجهي حيث بره وصابه الضحر وصابه في كل ما له فهد صغير حوالي يوم حفقه أو إذا أرسع جدك حفظ صفية لا يجيسع فقط فرقة أكتبتي أرقى عرمه وحن كفي لا يجيسي ناس إلى waa hagaag daawada dhigaystayaal guud ahaan waxaan soo noogay barnaamijkii bandhigga oo aad kala socoteen page-ka youtube-ka caasimada janaal fadlan hadii aad page-ka custeen subscribe-na saaraa si war bixinaan dambaa ula socotaan mahadsanidiin kulanti wacan wanaagsan daawada dhigaystayaal ku soo dhawaal barnaamijkii bandhigga oo aad kala socoteen page-ka youtube-ka caasimada janaal waxaa idin soo jeedinayaa waa horeer mootaariq oo na xukun beegantaa 5-2019 sidoo kale intuu barnaamijka socdo kuma maqli doontaan dawladaha dhaqaalihii ugu badnaa ku
bixiyay xiisada gado iyo ceyrinta axmed madobe oo la ogaaday qodobadaasi qodobo kale xiisa leh aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena bandhigga iminkana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan xukuumadda dooxa ayaa dowladda federaalka soomaaliya ka caawinaysa burburinta maamul goboleedka jubbaland oo uu madaxweynaha ka yahay axmed maxamed islaam axmed madobe xubno ku dhow fila soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in dowladda qatar ay lacago xoog badan ku bixisay burburinta maamulka jubbaland gaar ahaan gobolka gado oo hadda dowladda farmaajo ay kala qaybisay madaxweyne farmaajo ayaa hanaan cusub oo siyaasadeed la ciyaaray axmed madobe kadib markii uu ka carooday doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada kismaayo ee uu ku soo baxay axmed madobe maamulka gobolka gado ee hoostagi jiray axmed madobe ayaa hadda u xoobsiyay